يعني بان سلان هاي وكو عدو صادر صدي بان سلان هاي حكيت داين شعب يقول هل من كيسة دبن دابي راح حكيت داين يتوب يقف كي مانت الدولة مودي قف كهرجة كجتشرتو حقوق قوس قاطع كوي مدد بدن لا شقين هاي مدد بدن كوي لا شقين هاي حقوق قوس قاطع ها أجا إن هاي إن بحر أو من إيج آدمة وح كلاق عن كرامتشل بحال كا ديغا ادم اه ومن اديغا شرف كو ما هي كرامه كو ما هي شعبيغا نولول ما هي ادو واخ كا دخل ميسي وا حقيقه وي غوميس كو غرغاري مايو كو ما غرغاري هكا غودب هكا غيري شعبي اوغادي تاريخ ويينو كو قورين با فول خن ويينو كو قورين اومدا دا و خوتا ايغا او سو نوقن دونتا اخر كيدا ايغا دو نس او هيلي داتكاغا او هيلي دينتاده يا شرفتاده او هيلي او ديار غرو شرفتاده يا كرامتاده kuwa ka shaqeynaya inaad la mid noqoto waa qofka xabsanka ah ama meelaha ka hadla hadlay macna darada kuwa xogaa ee mararka qaarkood muuqa iyo baysa la'aanta ay ka muuqatana waxaan leenahay umad midaysan oo meel ka soo wada jeeda oo u fikirta sida qof kaliya yacni waa inaad lahaataan hal qof qalbigi hal qof go'aanki hal qof deeqsoonidi hal qof kartidi intaa inaad lahaataan intaasaan iyagana ka codsanaya waa maxsan haddii aan su'aasha u dad waxaa jira inta badan oo shacabka reer magaaleeniya oo dibadda jooga oo aad iyo aad ugu xagliya ama u taageera Tigreega marka arrintaas bal fikirkaaga iyo talada siinaysa maxay tahay ee dadka ku aadan horta waa nasiib darro dad cadawgoodii u gargaaraya waxay la mid yihiin mas ilmahaagii qaniinsan inaad dabarka u salaaxdo waad hala maska kana qurux badan iyo kana dhogor macaan iyo kana italle waadad ay bisay la'aan u geysay inay cadawgooda gacan siiyaan waxay ilowsan yihiin mustaqbalkooda meesha uu ku dambayn doono waxaa sasabtay oo jiitay bisay la'aantooda ayaa waxay ku kaliftay inay cadawgooda u gargaaraan adduunyadan maalmo kooban dhaldhalaal keedana inay dan moodaan inkastoo aan hubno Itoobiya dadka u gargaaraya inuusan marnaba nolol ka helayn sidaan hadda koo sheegay waxaa sayaab leh haddii ay tageen oo dhex galeen waddankaas nabadgelyada ahayd horumarka gaaray aqoontii taalle dhaqaalihii yaal sababta ay weli gubeysa ugu adeegayaan arrinta yaab kale waataa arrinta isweydiin kale waataa ta kale ayaa kale waxa weeye ummadan la xoreeyin hayo ummadan la gumaysanayo ee la doonayo in la xoreeyo ee aabayaashood halganka ay ku soo jireen iyag ee awayaashood halka ku soo jireen iyag ee wax dhibani iyagii wax ay weli ku aaminsan yihiin intay ogaadeen iyaga ka tagaan oo intaasoo dalsii mara oo Yurub iyo tagaan Ameerika in ay weli u gargaaraan cadawga arrinta iyaduna yaab kale waa taaw arrinta wax lala yaabaa waa taaw waxaa kale inay iyada lafteeda ay garan waayaan kuwii ka horreeyay waxay ku dambeeyeen kuwii ka horreeyay madaxweynayaasha halkay ku dambeeyeen wasiiradii gumaysiga u shaqeynayay halkay ku dambeeyeen iyadana inay garan waayaan waa nasiib darro waxaan la yaabanahay dadkaas maskaxda ay ku shaqeynayaan maxay nin la gumaysto dalkiisii la gumaysto dadkiisii la laynayo waxa dulaysan isaga uu yahay inuu u gargaaro kii leenahay dadkiisii ay gumaysanayay dalkiisii inuu u gargaaro cadawgiisii marnaba uu xaqiiqada arki waayo arrintaasi waa nasiib darro waa garasho jaan weyn waxaan dheelahay ogaadeenii halgankeeda waxba yeeli maysaan kacdoonka shacabiga ogaadeenii iyo xorriyad doonkiisa waxba yeeli maysaan idinku lafiin ha ugu dhimanayna wajigiina gubta wajigiina gubta lafiin ha ugu dhimanayna nacfina ka heli maysaana ilaahay risqa uu qoraa waxaa leh risqa ilaahay kuu qoro adigoo waxana ka dhimi karin waxana ku dari karin ama ceeb ku cun ama ciisi ku cunba darajada ilaahay baa bixiya risqana ilaahay baa bixiya taariikhduna wax walba ay qori doontaa maalin walba ku qori waxaad samaynaysaa ku qorisa waxaan dheelan kuwaas tanaasula ashahaada ilaahay ka yaaba
waxaad dilaysaan waa dadkiinni waxaad dulaynaysaan waa dadkiinna waa cadowgiin waa ilaahay cadowgiisii wey u soo noqda dadkiinna iyo dalkiinna iyo iimaankiinna iyo diintiinna u soo noqda walaalayaal haddii aad tihiin dad wanaagsan walaalaynu haddii aad dulligan iyo munaafaqadan kusii jirtaan cadowga nagaatiin cadowga nagaatiin maalin ay noqotabana maalin baanu qoorta idin soo qaban doona mar ay noqotaa mar baanu qoorta idin mid walbana wuu noo qoran yahay mid walbana waa naqaanaa waxay ka shaqeeyaanna waa naqaanaa waxaasoo dhan waa naqaanaa maanta waxaa idiin furan albaabada naxariista iyo tolnimada yaa idiin furan ka faa'iidaysta intaan waqtigu idinka dhammaanin ka faa'iidaysta maalmaha idiin hadhay adduunyada dib ugu soo noqda ilaah idiin abuurtay shacbigiinna cafis weydiista ururkiinna xaqudirirka cafis weydiista laydinkama xiga u halgama ummadiina laydinkama xiga kaalaya oo ummadiina maamulo haddaad hogaamintihiin haddaad aqoonyahantihiin shacbiga ogaadeenayaa maanta wax hogaamiya u baahan shacbiga ogaadeenayaa wax taliya u baahan waa mayd bannaan yaalla kaala nala aas kaala nala xoreey weliba cadowgii hadda dhexdaan ka jabinay bartankaan ka jabinay kaalay nala jiida baktigiisa baktigiisa kaalay nala jiida haddaad nala jiid weydaan isaga iyo idinkaba hal mar baanu idin wada jiida haddii ilaahay yidhaah.